مسؤولين كسرعة دولة ديجان كسومالي ده وهرك عيو ماير كمجلة تشكتشيجا أيها سو قاري مجلة هرجيسة عاصمة دو سومالي لان وحنا مسؤولين تأسيس صور دوية ماير كحجان كعاصمة هرجيسة عاصمة هجودة وسارة شقة ياري ما هبلش ده سومالي لان يوسير كحجان كوسارة دام نجاي سومالي لان حقيقة دولة ده هو سه مجلة هرجيسة وفتيدن مركي أيها سو قاري مجلة هرجيس وحال كاسي كهالي مسؤولين تكل دوين صور دوية وحنا هذا لدو waxaa ilaahay mahdiya maanta halkan nagu soo dhaweyno meeyirkii magaalada jigjiga laba la tali oo arrimaha abniga iyo arrimaha aan oo haayeen la taliya abniga nabadgelyada ee madaxweynaha dowladanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo mataqaana meeyirkii wajale halkan oo ay joogan rugti ganacsiga ee mataqaana dowladanka Soomaaliya Chamber of Commerce waxaan oo dhan waxa qayb ka tahay shirki iyo kulankii labada madaxweyne ku galeen iyo labada wafdi wajale oo halkan wasiir ku xigeenkii wasaaradda maaliyadda uu inala jooga dowladanka Soomaalida ee muxuu ahaa Xasan oo isaguna shalay barbar ka soo noqday halkan waxa jooga wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha maayir ku xigeenka magaalada Hargeysa xogayaha dawladda hoose waxaan u leenahay wafdiga ballaaran ee yimidow hilba wada dhashiyo hay buraynu nahay taasaynu ka dhabaynaynaa xoojinaynaa wanaajinaynaa labada dowlad ee deegaanka Soomaaliland waa dad walaal ah wax wada leh dhaqan leh dhiig leh diin leh dhaqaale leh siyaasad leh horumar leh isbeddelka cusub ee geeska Afrikaana kaalin weyn bay inaan ka qayb qaadano waan ku faraxsanahay waqtiga noobii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan leenahay soo dhawaada taraag dheer baa soo gashan kulli waqti hadal badan ma jiro ilaahay baa ku soo nabadgelyay alxamdulillaahi rabbil caalamiin mar labaad ka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliland waa dal qura waftigan oo wafti fara badana marka ugu horeysa waxaan halkan idigu soo dhaweynayaa sidii ay mas-uuliyiintii ugu horeeyay idii soo dhaweeyeen ilaa shalay daraa toole waxaan ku jirnaa wafuuda ka imanaysay dalka Itoobiya shalay toole waxaan ka mid ahaa wafti ballaadhan oo tagay magaalada Barbara oo aad loogu soo dhaweeyay waftigaas oo ay la socdeen run ahaantii mas-uuliyiin uu wato wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo ganacsato ka socota dowlad deegaanka oo ay ka mid yihiin wasiirro kale maareeyayaal iyo mas-uuliyiin ciidan. Intaa ka bacdi waxay kala kulmeen dekedda Barbara soo dhaweyn caqiibo leh run ahaantii. Intaa ka bacdi waxaanu isla maantana aan ku soo dhaweynaynaa waftiga ballaadhan ee uu wato mudane dayib ee ka yimi dowlad deegaanka Soomaalida oo aanu leenahay dee ku soo dhawaada magaaladiinii Hargeysa ku soo dhawaada dalkiinii labaad iyagoo oo kolley maantana aan Hargeysana ku soo dhaweynayno dekeddii Barbarana ay jecel yihiin inay soo arkaan iyo dekeddii halkii ganacsigu ka socday ay halkaana aan u sii diri doono barina Hargeysa aanu si qurux badan uga sii aanbabixin doono haddii ilaahay dhaado waftiga waxaan leeyahay waftiga soo dhawaada walaalayaal si sharaf leh ku soo dhawaada dhammaantii baa arbaan isi dhaweynayna goobtan waxa weeyaan magaaladiina baa timaadeen kolley magaaladiina baa timaadeen uma baahnidin maxay ahayd ee wax kala badan siinaado waa xilli kulul oo qada ah qadadiina way taagan tahay horta markaa aad baan isu dhaweyna anigu aadna usu sheekaysan hadii aan fadhi ku sheekaysan doona ku soo dhawaadaan adoo leenahay dalkiina waa ugu dambeynna mas-uuliyiintii la soo dhaweeyey ayaa ka mahad celiyay qaabkii ay u soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta Soomaaliland waana kuwan iyaga arrintaasi ka runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inay soo dhaweeyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa hogaasimaha kaliya wasaaradda arrimaha shaqaalaha runtii aad baan ugu faraxsannahay keliya laga soo bilaabo markii aan uga jaalo qaybta Soomaaliland aan soo gudbino ilaa hadda dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan waxay noo sii joogsadeen shirka si ay noo soo dhaweeyaan runtii aad baan ugu faraxsannahay waan ka gudoonaa sidoo kale noo soo dhaweyseen runtii waa wada joognaa dadku waa dad qayagii dhulku waa dhul qayagii waxayna qaybiyeen waa xad keliya dhaqan baa wadaagnaa diin baa wadaagnaa dad isku jiraana mana adina hawl badan wax badan wadaagaana marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan nimaadno waxaan u nimidnaa inaanu Hargeysa iyo Barbara oo booqanno aragnana sida ganacsi ugu socda sida shaqooyinka maamulada magaalooyinka ay u socdaan inaan waaragnaba kala qaadano sidaas lamida insha allah anaguna wafti ama cabirbireya geesaa ka koro maamul magaalooyinka
ان شاء الله